adduunaad ku timideen oo hadda saad ku timideen oo laydigu soo doortay laydigu keenay ka sheekaymayno laakiin hadda waxa idin hor yaalla waa masiirkii ummadda soomaaliyeed oo ummaddu ilaahay idigu fiirsanayo saad ka yeesheen waxaan rabaa marka inaad ra-iisul wasaaraha ansixidiin markaad ansixidaanna golaha wasiirada uu soo dhiso adinka iyo ra-iisul xukuumaddaasna waxaa laydiiga fadhiyaa cadaaladdii dalka iyo xuquuqdii dadka baraandir ay lahaayeen haddaan cadaaladu jirin abni ma la helaayo xuquuq ma la helaayo dowladnimo ma la helaayo waa in cadaaladdii jirtaa oo cadaaladdii la helaa oo golihii adeega garsoorka la dhisaa si loo saxo cadaalad darrada waddankan dowladnimada iyo amni darrada ku ragaadiday si loo saxo ra-iisul wasaaraha haddii la ansixiyo waxaa hor yaalla saddex qodob kow cadaaladda hortaalla laba waxaa hortaalla ummadda baraandir xuquuqdeedii saddex waxaa hortaalla abaaraha iyo aanfada ummadda dalka ka jirta saddexdaa qodobaa hortaalla waxaan leeyahay marka adoo ilaahay la kaashana dalka waa dadkan waa dad islaama waxaa lagu soo dabaali karaa gudaha dalka shareecada islaamkaoon laga been sheegin dibaddana sharciga international lowga lagula dhaqmo dadkuna soomaalina waxay ku wada hadli kartaa ku heshiin kartaa kitaabka alloo laga ku sheego oon laga been sheegin cadaaladduna asay ku jirtaa waa in cadaalad la helaa hufan ilaahayna loo dhowaada bimaalow center moolka bimaalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka biyamaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash ma aha hadalkaygu biyamaalow santa waa mool baaxad weyn oo boqollaalshay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys ma aha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonig baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso biyamaalow santa moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan meeg ab tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa biyamaalow mool adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan kaa lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn bimaalow center xarunta ganacsiga ee bimaalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee macalin bimaalow